Sultan Yusuf Abdi Awad iyo Sultan Maxamuud Guuleed Mire ayaa tacsi wada jir u diray Haaji Faarax Maxamed Xirsi iyo Hussein Abiyan oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus ee dunida sida baan u saameeyay. Salaadiinta ayaa sheegay inay ahaayeen shakhsiyaad muhiim u ah qoyskooda. Sidoo kale salaadiinta ayaa ka wacyigeliyay bulshada Soomaaliland xanuunka coronavirus iyagoo allana ka baryay inuu xanuunkaas naga badbaadiyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma ajurna fi musibatina wa khluf lana khayra minha. Sidii Sudaanku uu sheegay, waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka diro tacsi aanu u dirayno dad aad iyo aad u muhiima odayaal dhintay ayaamahan ugu dambeeyey, gaar ahaan ku dhintay waddanka Ingiriiska, iyo dadka kale dee walaalaha ah ee iyaga qudhooda ku dhintay cudurkaa la sheegayaa uu laayay ee Yurub ku dhintay. Intaba waxaanu ka tacsiyadaynaynaa gaar ahaan odayaal qoyskan aanu annagu nahay ahaa oo iyaga qudhoodu odayaashiinoo joogay ama dee howlaha howlwadeenka ka ahaa gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo qaar ka midi ay dhinteen, waay ugu dambeeyeen Haaji Faarax Maxamed Xirsi iyo Xuseen Abiyan oo isagu xalay dhintay. Intaba waxaanu u diraynaa tacsi ehelkoodii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo asxaabtii iyo dadkii ay odayaasha u ahaayeen. Waxaanu leenahay dadkaygii waxay gaar ahaan Faarax oo kale wuxuu ahaa guddoomihii beeshan labadayadood ay kasoo jeedaan guddigooda guud ee waddanka UK. Ilaahay ha u naxariisto, nin aad iyo aad u odaya oo aad taliya ah ayuu ahaa, laakiin dee cidna waxba laga weydiin maayo mar haddii waqtiga Ilaahay uu yimaado. Waxaa nagu waajiba in aynu samir qaadano oo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa aynu samiriyo imaan inaga siiyo, cawl sana inaga siiyo, eheladina samiriyo imaan ka siiyo, cawl sana ka siiyo. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadka xanuunkani uu haleelay iyo xanuunada kaleba ee muslimka ee ehelka dhammaantood in Ilaahay ka qaado xanuunkan halista ah ee wareegayana, in Ilaahay inaga nabadgeliyo, Ilaahay aanu soo gaarsiin. Waxaynuna u baahannahay in laga diyaar garoobo siiba gaar ahaan qalabka dee waxyaabaha laga xidho ee dhakhaatiirta iyo oo aada mooda ilaa haddada inaanay ka muuqan cusbitaalada iyo sida dadku dee sheegayaan cusbitaalada tegey. Dee ninku isagaaba lafiis ugu carariyay baalay hadduu qofku yidhaahay baad, mar haddaanu qalabkii dee xidhan lahaa haysanin, isagaaba waxaa la lafiisa la baxsanayo soconaya aduu kugu neefsado aduu kugu reebaya. Dee mar wax weeyaan waa inay meelaha caafimaadka ah ee haddii wax soo kordhaan gurmadka koowaad laga filayaa waa inay diyaar garaysnaadaan weeye. Dowladda iyo shicibna dhammaanteen aynu isugu tagno oo isu kaashanno, Ilaahay baynuna weydiisanaynaa ducada. Wax ka weyni ma jiraan, Ilaah baa xanuunka keenay, waa nooc itixaan oo caalamka uu ku itixaamayo. Awooddeenna Ilaahayna ugu tusaya inuu wax aan la arkaynini adduunyada oo dhan gebigeedaba uu kala joojin karo oo uu xagga kale u dhigi karo. Marka waxa weeye waa inaynu ka diyaar garowno, Ilaahayna waa inaynu barino. Iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaanteenna Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay inta xanuunsanaysan ha shaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo. Xanuunka adduunkii ka dilaacayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inaanu ina soo gaarsiin. Waxaanu kala soo jeedinaynaa in la diyaar garoobo ummaddu, Ilaahay la baryo oo la ducaysto oo Ilaahay la tala saarto, asbaabtana la qaato, awaamirta howlwadeenada caafimaadka iyo guddiyada heer qaranna iyo heer gobolba loo hoggaansamo oo loo dhiga nuglaado. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.